wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cabdirashid Xaaji Ducaale Qambi oo maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxana intii uu magaalada u joogay kulan uu la qaatay odayaasha iska laha mulkiyadda jagooyin ku yaalay halka ay ku taala madaxtooyada gobolka Awdal kulankan wasiirku la qaatay waxgaradka iska laha dhulkaasi oo hadda ay ku taala madaxtooyada gobolka intii kulankan uu socday waxa la isdhaafsaday doodo kulul oo ku saabsanaa dhulkaasi waxaana odayaasha iyo waxgaradkani kala duwan ugu dambeyntii lagu qanciyay in beddelka dhulkaasi meel kale laga siiyo markii kulankaasi uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo qayb ka ahaa kulankaasi isagoona sheegay inuusan xafiiska joogin xilligii la dhisayay deerka koowaad ee madaxtooyada gobolka Awdal waxaan maanta halkan aynu isugu nimi arrin muddo ay ka soo waaday oo aynu muddo dheer aanu sidaba joognay dad mulkiilayaal ah oo ku lahaa dhul amba jagooyin halka madaxtooyada deerka lagu kordhiyey deerka labaad anigu deerka hore ma joogin mana bixin dhul dhulka dambe ee deerku ku soo wareegay ee kordhiska ah jagooyinkii ay ku soo kordhiyeen horaantoodii aniga oo muddo sugayay in faylashoodii laysoo gudbiyo toddobadii fayl ee ugu soo horreeyay maanta anigu ii soo gudbay baan diyaar waxaan u ahay aniga oo tix raacaya amarka madaxweynaha oo aan ka codsaday in dhulkaa la siiyo oo loo celiyo dhulbeddel jagooyinka galay dadkaa la siiyo taasna madaxweynuhu kadib markuu igu aqbalay waxaa muddo layga sugayey inaan liiskii soo galo liiskii dowladda hoosaan in magacyadiina geenaya iyo fiilashiina horaantoodii baa ii timi wasiir waxaan kugu wargelinayaa waan kuu sheegay in toddobadaas aniga maanta yimaadeen tedbe tediga ee magacyada ka warguray dhankiisa isaguna waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha ay ku heshiiyeen odayaasha iska lahaa mulkiyadda qayb ka mid a madaxtooyada gobolka Awdal wasiirka wasaaradda guriyeynta iyo dhulka Cabdirashid Xaaji Ducaale Qambi sida aad ka warqabtaan madaxtooyada Boorame waxaa galay dhul badan oo ay leeyihiin dad muwaadiniin deegaanka Boorame u dhashay waxaana in mugdiga laga saaraa wanaagsan horeyna madaxweynaha waan suganay in dadka dhul beddel loo sameeyo iyadoo uu ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan halkan iminka waxaa soo gaaray gobolka iyo wasaaraddeedaba toddobadii ugu horreeyey ee faylashoodii arrinkooda u dhan yahay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Salabaan dowladda hoose waxaan farayaa in ay dhulka ku wareejiyaan dhulka oo la hayo waxaanu haynaa beere la qorsheeyey oo deegaanka ah oo inta townshipka la yidhaahaa uu gaaray dhulka qorsheyntiisu yani dhulka haddii uu qorsheynta dowladda hoose waa 5 kilomitir oo dhinac kasta magaalada marka dhulka oo dantoodii guud gacanta ay ku hayso wasaaradda howlaha guud in iyana ay soo wada gudbiyaan iyagoo wuxuuda u dhan yihiin annaguna marka meelaha agagaarka ugu dhow ee townshipka inaanu ka siino kuwana in gobolka maamulka gobolka dowladda hoose isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyaga oo muran la oo horey loo dhammaystiray ayaa dhulka laydinku wareejinayaa waa cimraan xuseen aadan muqbaaya telefishinka caalamiga ee star tv Boorame.